وفد إسرائيل أو هجامين يطلعها عيدا كنولك حيوغة دالك الصوماليات جنرال أدواء يوسف راجي أيها كرميري حريها عيدا كحيوغة دالك أي كل يهين ديغا ندى هوستغا قبل كجبادة هوسي إمام الكجبالان إسرائيشان أيها كرميري كبلابي ديغا نكتر سندولد قبلات كاس جبالان غارهان قبل كجبادة هوسي تاليس كوغوتا دا كوبية طبانات خيبتا أفرتن يسيد حادة عيدا كحيوغة دالك الصوماليات كرميري أيها تليها وحاكوه لني saraakiil kala duwan oo ugu horeeyay taliyaha ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed General Maxamuud Sheekh Cali taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka madaxa howlgelinta ciidanka gaashaan la dhaxay Cali Aadan taliyaha guutada 16aad ee ciidanka Commandoska Danab gaashaan la dhaxay Axmed Cabdullaahi Nuur waxana wajeedka kormeerkooda uu ahaa oo kuurgelida xaaladaha ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka ee qarkood wada howlgalada kala duwan ee deegaanada dowlad goboleedkaasi Jubaland ka socda waxa kormeerkiisa uu ka bilaabay taliyaha taliska qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka waxana halkaas uu ku soo dhaweeyay taliyaha guutada 12aad qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka gaashaan la dhaxay Cadow Maxamuud Sahal waxana intaas ka dib ciidanka uu kula dardaarmay in ay sii wadaan shaqada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed qaybaha kala duwan gaar ahaan kuwa ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Jubaland dhinaca kale taliyaha oo kormeerkiisa sii wata ayaa gaaray deegaanka Buula Guduud oo ay degan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo kuwa daraweysta dowlad goboleedka Jubaland isagoona faray inay gutaan waajibaadka loo idmaday ugu dambeyn taliyaha ayaa kormeerkiisa waxa uu ku soo gabagabeeyay deegaanka Baarsan Guuni oo qiyaastii 60 kilometir u jira magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka u ah dowlad goboleedkaasi Jubaland halkaas oo warbixino kaga dhageystay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu faray inay sii wadaan howlaha muhiimka ah ee shacabka Soomaaliyeed ay u hayaan ciidanka xoogga dalka Cumar Guxurbaynta City waad ku mahadsantahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo جنال كينا يوتيوب أدقو برتمامي سنية سيتي سومالي تي في أن راديو لجانقات فرباهين تينا أوهل ورار إيه برنامجيو أدقا كاهد ليه